bsmi illaahi raxmaani alraxiim kulanti wacan idilahaantiinba khyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba wararka naga soo gaadhaya magaalada jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan inuu socdo dadaal ballaadhan oo ay wadaan saraakiil ka tirsan ciidanka federaal booliiska dalka etoobiya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda qoomiyadda axmarada oo la doonayo in lagu sii daayo askarigii dilka ka geystay magaalada jigjiga shn iyo labaatanka bishii oktoobar kaasi oo weerarkii uu ka geystay gudaha garoonka gradwill wall ku dilay allaha u naxariista xildhibaaneeda jaweyriya maxamed ibraahim oo ka mid ahayd golaha wakiilada dawladda deegaanka soomaalida sidoo kale waxaa ku dhaawacmay weerarkaasi mas-uuliyiin kale oo qaarkood ay xildhibaana yihiin mas-uuliyiin ka tirsan garoonka garadwilwal ee magaalada jigjiga iyo sidoo kale dad shacabah oo u badnaa ehelka gabaddha geeriyootay ee xildhibaane juweyriya haddaba xogo maalmihii la soo dhaafay oo dhanba isa soo tarayy ayaa waxa ay caddaynayaan amaba xaqiijinayaan dadaalka ay wadaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda qowmiyadda axmaarada kuwaasi oo iyaga oo doonaya in askerigaasi dembiga ka galay ama ku galay magaalada jigjiga laayeyna dadka in dayan, ay sii daayaan uh, ay ku doodayaan in loo wareejiyo magaalada adisaaba ee caasimada dalka etobiya waxaa saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda qowmiyadda axmaaradu ay kulamo is-dabajoogan la yeesheen madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mostafe moxamed cumar oo ay kala hadleen in lasoo wareejiyo dacwadda ama galdacwadeedka askerigan si loogu qaado magaalada adhisaaba ee caasimadda dalkaasi etoobiya xogaha aannu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne mustafe moxamed cumar uu ku dooday amaba uu ku adkaysanayo ilaa iyo haatan in kiiskani uu yahay mid so u yaalla hay-adaha cadaaladda iyo garasoorka degaanka soomaalidana uu ka dhacay falka loo haysto askerigaasi waxaana uu sheegay in qaabka sharciyan marka la fiirinayo ay tahay in uu ka yimaado dhibbanaha ama eedaysanaha iyo looyaradiisa ka dibna ay maxkamadda kiiska qaadaysa ay ka go'aan gaadho in la wareejiyo kiiska iyo in lagu qaado goobta uu markaasi ka socdo dhegeysiga dacwaddu madaxweyne mustafe moxamed cumar ayaa sidaa xogtan naloo sheegay waxaa cadaadiis xoog leh uu kala kulmayaa siyaasiyiin ay ollo ku yihiin dhinaca siyaasadda iyo weliba saraakiisha dhinaca federaal booliiska oo ka soo wada jeeda quumiyadda axmarada kuwaasi oo aaminsan in askarigani falka uu galay ama falka uu geystay sida keliya ee uu ogaga badbaadi karo in loo xukumo ay tahay in laga soo wareejiyo magaalada jigjiga maxkamaddeeda taasi oo ay dadaalka ugu badan gelinayaan in kasta oo aanay weli si cad uga hadlin dawladda deegaanka soomaalida ayna culays badan ka dareemayso kiiska dambiilahani geystay dilka ayaa waxaa dad badani ay ku doodayaan in ay suuragal tahay wareejinta askerigan iyada oo loogu gabbanayo waxaa loo wareejinaya maxkamad ku taalla adhi sababa oo waa qaab sharciyan ama dastuuriyan marka la fiiriyo waa wax uu sharcigu ogol yahay iyago oo ku doodaya in la wareejiyo taasi oo ah mid uu kaga baxsanayo dunuubtii ama faldembiyeedkii uu ku galay magaalada jigjiga ee ahaa dilka badheedhka ah iyo weliba dhaawaca dad tiro badan oo ilaa lix qof gaadhaya oo qaarkood dhaawacii ay u curyaameen qaar kalena ay weli dhaawac aad u culus ay ku jiraan oo xaaladdooda aan la baxnaanin karin madaxweyne mustafe maxammed cumar ayaa horay waxa uu u sheegay inuu aaminsan yahay in askarigani kiiskiisa lagu qaado oo weliba lagu xukumo ciqaabta uu mudan yahay oo ah in la toogto laakiin waxa uu sheegay haddana amaba halkaasi uu ku muujiyey in arintu ay u taallo hay-adaha cadaaladda haddaba dadaaladan is-dabajooga ah oo a kuwa aanqarsoonayn ayaa culayska ugu badan ay xukuumadda deegaanka soomaalidu uga warwareegaysaa wareejinta askarigan in shacabku ay sameeyaan kacdoon dadweyne oo ay kaga dhiidhiyayaan falkii dembiiluhu uu sameeyey in lagu xaqiro oo isaguna uu dib xoriyaddiisa u helo dadkii uu laayeyna ay waayaan xuquuqda ama xaqii ay ulahaayeen in ay helaan cadaalad la mariyo dembiilaha siday dooni ba ha noqoto mas-uuliyiinta dawladda deegaanka soomaalida kiiskani waxa uu ku noqday imtixaan aad u adag shacabkii deegaanka soomaalida ayaa si weyn uga gilgishay oo uga dhiidhiyey kacdoon dadweyne sameeyey ilaa meydka marxuumad juweyriya ay ciidanka booliiska deegaanka soomaalida gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababarani ay xoog kula baxeen kadibna si deg dega loo xabaalay sidoo kalena imtixaanka labaad ayaa waxa uu yahay mid madaxweynaha mid ka haysta dhinaca deegaanka axmaarada waana laba culays oo mid waliba uu yahay macarbadhamidle macaanaad tufid leh lama oga sida uu uga dabaalan doono madaxweyne mustafe maxamed cumar iyo in uu ku adkaysan doono in askarigani maxkamaddiisa iyo la xisaabtankiisu uu ka sii socon doono magaalada jigjiga iyo in la wareejin doono laakiin ilaha xogtani nala wadaagay oo ah weliba mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxa ay u badinayaan oo hay-adaha ammaanka ah in ay imaan doonto wareejintiisa haatanna waxa ay sheegeen in yanii marka la fiiriyo qaabka uu u socda kiiska ka dhankaa askarigan in ay tahay mid aan lagu qanci karin oo aad iyo aad yanii yaani... looga xumaado marka la fiiriyo in hal mara maxkamadla keenay ama laba goor maxkamad la keenay oomaalinkii u horreysay ee xabsi xalaalaynta loo qaaday iyo hal mar oo kale oo iyadana inta xabsiga maxkamadda la keenay haddana dib loo celiyey wuuna qirtay yaninuu dilka isagu gabadha geystay weliba dhaawac tiray sidoo kale xildhibaanka isna dhaawaca ah uu isna dhaawac tir maarat ula tegey oo uu sheegay yanin uu waxaaso dhan isagu sameeyey haddana ma ay muuqato faldambiyeedka miisaankaas leh ee ka dhacay garoonkii diyaaradaha ee magaalada jigjiga oo ka mida goobaha ugu ammaanka badan qaabkii la xisaabtankiisa siday dooniba ha noqoto hawsha waxa ay u muuqataa ayaa ay leeyihiin in muddo markii la warwareejiyo oo xaaladdu ay qabowdo oo ay dadku iloobaan maadaama soomaalidu ay tahay inta badan mid du caadifad uu ku salaysan yahayi alka ayaa dhisababa loo wareejiyo ola yidhaahdo federaalka codsaday oo sooalasoo wareejiyo halkaasalagula xisaabtamayakadibna uu xoriyadiisa helo waa ila muhiima ilaha xogtani nala wadaagay mas-uuliyiin hayadha ammaanka ka tirsan kuwaasi oo shaki badan ka muujiyey ama si weyn walaac uga muujiyey geeddi socodka kiiska askarigan iyo cadaadiska xooggale ee madaxweyne mustafe maxamed cumar uu kala kulmayo saraakiisha federaal booliiska iyo siyaasiyiinta qowmiyadda axmaarada kuwaasi oo iyaga oo cuskanaya sharciga dalka etoobiya ku doodaya inuu xaq in -so kis u leeyahay eedaysanuhu waa sida iyago ay hadalka u dhigayaane in la soo wareejiyo oo kiiskiisa maxkamad uu ku qanacsan yahay oo dhexdhexaad uu u arko lagu qaado madaxweynaha ayaase ilaa iyo hadda aan aqbalin dalabkaasi adkaystay sida naloo xaqiijiyey in lagu qaada kiiska halka laakin waxay u badan tahay in uu sii maratto yaraado amaba madaxweynuhu uu usoo dabco amaba uu ka tanaasulo kiisku inuu halkaa kasi socdo iyago oo soo qaadanaya ngeediso codka hanaanka cadaalad marsiinta ee askeriga sida ay dooni baa ha noqote madaxweyne mustafe maxamed cumar iyo mas-uuliyiinta hay-adaha cadaalada ee dawladda deeganka soomaalida waa inay boqolkiiba boqol ka digtoonaadaan isku day kaste oo ay askarigani kaga wareejinayaan cadaalada dawlada deeganka soomaalida oo ah goobtii uu falka ka geystay oo ah goobta ay tahay in lagula xisaabtamo ma aha dadka uu laayay dad caadiya xiibadu xildhibanad mas-uul waxay ahayd dawladeed a ka tirsan xisbiga talada dalka etobiahaya ah xubin baarlamaan oo matelaysa bulsho <muchos> ngaadaysa sidokale xildhibaanada kale iyo mas-uuliyiintkale arrimahaasi oo dhan waxay dhalin doonaan iskuday kasta oo askarigeni lagu wareejiyo galdacwadeedkiisa amaba loo wareejiyo meel kale waxaydhalin dontaa kacdoon dadweyne waxaana ka dhalan doontaa dhibaato aan la mahadinin sidaasdaraadeed ama halkaa haysaga xidhnaado ama inta lagu xukumo ciqaabta uu mudan yahay tirka ha la geeyo laakiin suuragal ma aha lamana aqbali doono lamana aqbali karo lamana yeeli doono in askarigii kibirka iyo aabiga dadka ugu laayay bartamaha garoonka diyaaradaha ee magaalada jigjiga in la yidhaahdo waa la wareejinayaa axmaro hadday xoog leedahay hadday tabar hayso hadday leedahay itaal inta u timaaddo iyadoo ha kaxaysato madaxweyne mustapf waxaan leenahay ha ku edoobin ha ku edoobin kiiskaasi ha noqdo mid sida ugu suurtagalsan loogula xisaabtamo dembiilaha odayaasha dhaqanka waxgaradka culimaaudiinka ganacsatada inkasta oo laydin hanjabay boqolkiiba boqol xoogaa qaar badan oo idinkeedin kamida ay qaateen maxaanku adto xoogaa maarataito ay abaaraha <muchas> kaga baxaan haddana waxaan leeyahay marnaba laydinka yeeli maayo wax aanay dadku aqbalayn wax ka yar in kiiska dembiilaha lagu qaado jigjiga lagulana xisaabtamo ciqaabteedana uu ku mara jigjiga haddii aad idinku xaal mastuur iyo shekabereley iyo mag baa la bixinayaa iyo waxbaa sidan la yeelaya etobiya mag kala qaadasho nagama dhaxayso birtaa layska aslaa waa wax caadia hadd uu yahay askariguaskartii dadka leynaysay cadaalad iyo nidaamna uuse ka jiri qoriga caaradiisa lagu kala baxayo ha la sii daayo aacadhalasoqorigs ha ao wdonmwldili karaa ha sameeyo taaabadudoonana ha aado haddiise ay caddaaladi jirto gorgortan male lagama gorgortami karo lagama hadli karo laba isagama imaan karto waa in eeddeeda iyo ammaanteedaba ay qaataan hay-adda ama hay-adaha cadaaladda ee gacanta ku haya oo lagula xisaabtamay iyaga hadday sii daayaan hadday xukumaan hadday maxaanku idhaahdaato dhahan waa gadanaynaa say doonaan iyago haw xukumaan laakiin waina adaalauyso waa inay caddaaladdu shaqayso oo ay noqoto waa lagula xiaabaao guud ahaan xildhibaanada ehelkeeda iyo qaraabadeeda mar kalanuga tasiyenaa waxaan eeyahay firo dheer ulahaada iskudayga iyo dadaalka la doonayo in askariga lagaga bixiyo jigjiga oo loogu dalloco ama loogu qaado halka ayadhisababa iyada oo lagu doodayo halkaasi ayaa maxkamadda lagu marinaya intaasajeclaha inaan kusoo koobo